kulanti wacan oo wanaagsan dhawaadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka Sbtv qodobada wararka maanta ugu dar koronaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalalka Ukraine iyo Ruushka golaha wadatashiga oo soo saaray lix qodob iyo wadatashi cusub waqtiga cusub ee la dhammaystirayo doorashada golaha shacabka qoor oo go-aan ka gaaray kursiga saabir xarakada Alshabaab amar cusub dhigtay ganacsatada magaalada Beledweyne qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran diyaar garowga waa maalinnimo jimcaha taariikhda ay ku beegantahay 25-ka bisha Februari 2022 kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran ayna ku bilaabna warar aan ka helina ila sirdoon iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa xaqiijinaya cabsi laga qabo in Alshabaab isku dayayaan in ay qabsadaan mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir weerarkan oo la sheegay inuu dhici karo 5-ka Maarso ayaa waxaa lagu waramayaa in Alshabaab ay doonayaan in ay ku beegsadaan 3 degmo ee kala Yaqshi, Tilwa iyo Daynile. Qaybo ka mid ah degmooyinkan ayaa horey u ahaa meelo amnigoodu xun yahay, iyadoo Alshabaab ay ku xoogan yihiin xilliyada habeenkii oo lagu arko qaar ka mid ah dagaalyahanadooda. Inkastoo Alshabaab aysan inta qabsadaan ku nagaan karin degmo ka mid ah Muqdisho, haddana qorshahooda ayaa ah inay haystaan muddo saacadaha si ay ugu noqoto guul maskaxeed uguna ceebaystaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Toddobaadkii la soo dhaafay iyo bilowgii toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weeraro kala duwan oo lagu beegsaday xarumaha degmooyinka Kaxda, Hodan, Boondheere iyo xarumo ciidan oo ku kala yaala degmooyinka Daynile iyo Yaqshiid, waxaase ugu khasaaro badnaa weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday xarunta degmada Kaxda oo ay Alshabaab la wareegeen kuna kaxaysteen 2 gaari oo ciidamada booliiska ay lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa maalimahan soo kordhay dilalka iyo qaraxyada ay Muqdisho ka geysanayaan kooxda Alshabaab, laguna bartilmaameysanayo xubnaha dowladda federaalka iyo cid kasta oo la shaqeysa. Tan iyo markii ay si rasmi ah guud ahaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ugu bilowdeen doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, waxaa kordhay weerarada tooska ee kooxda Alshabaab ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Weerarada ay Alshabaab ku beegsanayaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saldhigyada ciidan ayaa muujinaya habacsanaanta dhinaca amniga iyo in hay-adihii amniga ay ku dhex milmeen arrimaha doorashooyinka, taasoo kooxa Alshabaab sahlaysa inay beegsadaan xarumaha ay bartilmaameedkoodu yahay. Golaha wadatashiga qaranka oo xalay Zoom ku yeeshay shir ay ugu arrinsanayeen dhammaystirka doorashada kuraasta dhiman ee golaha shacabka ayaa soo saaray 6 qodob oo ka mid tahay waqtiga cusub ee lasoo gebagebeynayo doorashada oo ah 15-ka Maarso. Golaha wadatashiga qaranka ayaa 24-ka Febraayo 2022 habka fogaan aragga Zoomka ku yeeshay shir ay ugu arrinsanayeen dhammaystirka ayaa lagu yeeri doorashada kuraasta dhiman ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama waqtigii horey loogu shiiyey in lagu dhammaystiro doorashooyinka ku eg yahay 25-ka Febraayo 2022 maanta ku beegan kulanka uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Hooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka ayay golaha wadatashiga qaranka uga hadleen ajandayaal ay ka mid yihiin xaaladda doorashada, mudaynta soo gebagebeynta doorashada golaha shacabka, xal u helista arrinta deegaan doorashada 2-aad ee Jubbaland ee Garbahare, iyo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Golaha ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey habsami socodka doorashada, iyadoo ilaa hadda loo soo doortay dhammaan 54 xubnood ee golaha aqalka sare iyo 175 xildhibaan oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka, taas oo u dhiganta 71% tirada guud ee xildhibaanada labada aqal. Golaha wadatashiga qaranka dood iyo falanqeyn kadib waxa ay muujiyeen sida ay ugu xun yihiin in doorashada xildhibaanada golaha shacabka aysan ku soo dhammaan xilligii loo qorsheeyey ee 25-ka Febraayo oo maanta. Golaha ayaa isla qiray in ay jireen caqabado dhowr ah oo sababay dib u dhacaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleedyada ay saameyn weyn ku yeelatay, xiisado amni oo kasoo kordhay deegaan doorashooyinka qaarkood, iyo culeysyo ka jiray dhaqaalihii loo qoondeeyey fulinta doorashada.
guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa shalay galab qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee laga soo gebagabeynayo doorashada kuraasta taala magaalada dhuusamareeb kadib markii ay shalay galab shahaadooyinka musharaxnimada guddoonsiiyeen musharaxiinta kursigii uu u dambeeyey guddoomiyaha guddigaas maxamed daahir guuleed iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal axmed safiina ayaa si wada jir ah shahaadada musharaxnimada u guddoonsiiyey cabdi saabir nuur shirre oo ah wasiir ka tirsan galmudug iyo saciid khaliif xirsi oo ka wada tartami doonaa kursiga hoob 71 waa kursigii u dambeeyey ee yaala dhuusamareeb oo la diiwaangeliyo musharaxiintiisa waxaana kursigan horey ugu fadhiyey cabdisaabir nuur shirre oo ka tirsanaa xukuumadda axmed qoorqoor ee galmudug cabdinaasir ayaa kol hore dib loo dhigay doorashada kursigiisa waxaana muddooyinkii u dambeeyey socday olole xoog leh oo ay wadeen isaga iyo saaxiibadiisa si qoorqoor looga qanaciyo kursigaas oo mar kale siiyo cabdi saabir shuuriye saabir iyo fiqi ayaa markii la doortay qoorqoor waxay ku biireen golihii uu soo dhisay ee wasiirada waxaana loo magacaabay wasiirka dekedaha halka axmed macalim fiqi oo loo magacaabay wasiirka amniga galmudug oo isku casilay xilkaas markii uu qoorqoor uu caddeeyey in kursigiisa uusan sii doonin sida ay noo xaqiijeen xubno xog ogaal ah musharaxiin u tartamaysa kuraasta kale ah hoob 12 hoob 48 hoob 97 iyo hoob 71 ayaa shalay galab la diiwaangeliyey oo shahaadooyinka musharaxnimada la guddoonsiiyey kuwaas oo maanta la dooranayo doorashada kuraasta deegaan doorashadoodu tahay dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in lasoo gebagebeeyo maanta oo jimcaha ku beegan 25-ka bishan oo ah maalintii loo isteeyey in lasoo gebagebeeyo doorashooyinka baarlamaanka 11-aad ee dalka haddii waqtigaas lagu soo gebagebeeyo doorashada kuraasta taala dhuusamareeb galmudug waxaa u dhimnaan doonta haddii waqtigaas lagu soo gebagebeeyo doorashada kuraasta taala dhuusamareeb galmudug waxaa u dhimnaan doonta doorashada 11 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug dagaalka uu militariga ruushka ku qaadeen waddanka ukrain ayaa ku sii siqaya caasimadda kiyev iyadoo dhowr qarax laga maqlay gudaha caasimadda sida uu sheegay duqa magaalada ukrain duqa magaalada kiyev ayaa xaqiijiyey 3 qof oo dhaawac ah hal qofna xaaladiisu halis tahay waxaana uu sheegay in ay socdaan gargaarka dadka loo sameynayo dalka dadka dhaawaca madaxweynaha ukrain valadimir zelenski ayaa sheegay dagaalka ukrain ka bilowday khamiistii shalay ahayd inay ku dhinteen 137 qof oo isugu jira ciidamo iyo dad rayd ah valadimir oo fariin muuqaal ah warbaahinta la wadaagay wuxuu sheegay ruushka in uu doonayo inay siyaasad ahaan baabi'iso ukrain madaxweynaha dalkana ay khaarijiso militariga ukrain ayaa sheegay in istaraatiijiyadda ruushka ay tahay inay isku xereereeyaan caasimadda kiyev iyagoo ku sameynaya waddo dhulka ah oo ku teedsan xeebta badda madow ciidamada ukrain ayaa weerar hogaal celis ah ku qaaday ciidamada cirka ee ruushka oo qabsaday garoon diyaaradeed oo 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada kiyev shacabka ku nool caasimadda kiyev ayaa xalay ku baryay dhufiisyada iyo dhismayaasha hoostooda si ay ugu gaashaantaan duqeymaha dhinaca cirka ee ay ciidamada ruushka magaaladaasi ka fulinayaan kumanaan shacab ah ayaa u qaaxay dalalka deriska la ukrain iyagoo ka cabsi qaba inay waxyeelo ka soo gaarto dagaalka dalkooda ka socda cadowgu bartilmaameedka koowaad waxa uu ah innaga halka bartilmaameedka labaadna uu yahay qoyskayga ayuu yiri madaxweynaha wuxuuna madaxweynuhu sheegay isaga iyo qoyskiisaba inay ku sugan yihiin caasimadda kiyev inkastoo faahfaahin intaa dheer uu ka bixin dhanka kale laba qarax oo waaweyn ayaa jimcaha maanta laga maqlay bartamaha kiyev iyadoo ciidamada ruushka ay riixayaan inay qabsadaan caasimadda dalka ukrain ciidamada ukrain ayaa sheegay in ruushka ay duqeeyeen goobo ay degan yihiin dad shacab ah hase yeeshee habka difaaca hawada ay iska caabiyeen laba weerar oo culus sida ay ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen bogooda facebook duqa magaalada kiyev vitali katishoko ayaa sheegay in 3 qof ay dhaawacmeen iyadoo mid ka mid ah xaaladiisa ay halis tahay kadib markii fariirka gantaalo ay ku dhaceen dhisme ay shacab degan yihiin waxa uu twitterka soo dhigay sawir muujinaya qaybo ka mid ah dhismaha oo fuqaya
iyo kooxaha dabdhimiska oo goobta jooga. Gantaalada iyo hubiyaasha Ruushka ayaa Khamiistii ku da'ay magaalooyin badan oo ka tirsan Ukraine kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay dagaal uu ku qabsanayo dalkaas oo ku qasbay shacab badan inay qaxaan. Ciidamada Ruushka ayaa ku siisiqaya gudaha Ukraine iyadoo dagaalka uu gaaray bannaanka Kiyev xilli ay dalalka reer galbeedka ay ku dhawaaqeen cunaqabatayno laga ciqaabayo Moscow. Khamiistii ciidamada Ruushka ayaa la wareegay garoon diyaaradeedka ciidamada Gostomel oo duleedka waqooyi galbeed Kiyevka kadib markii ay diyaarado kaga soo weerareen dhinaca xuduudda Belarus. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelenski ayaa jimcaha maanta ah ka digay in kooxo lagooyo damacsan oo ku xiran Ruushka ay soo galeen Kiyev, wuxuuna ugu baaqay shacabka inay feejignaadaan. Zelenski ayaa sheegay in 137 qof geesiyaal oo ay ku jiraan 10 sirkaal oo militari la dilay, halka 316 kalena la dhaawacay. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jira ilaalada jasiiradda Zaminiya ee gobolka Odessa oo ay qabsadeen Ruushka. Waxa uu khudbad qeyro leh ku yiri, aayaha dalkeena wuxuu ku xiran yahay ciidankeena iyo dhammaan difaacyasheena. Intaas ayaynu ku soo afmarayna warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labnan ku mudoono waxaa idinkaga tegaynaa sida ayuu nabadgelyo.